kusoo dhawaada barnaamij kan oo idin ka imanaya magaalada Jigjiga oo lagu qabanayo bandhigga buugaagta ee sanad walba lagu qabto magaaladan hadaba buugaagta sanadka lagu soo bandhigayo waxa kamida buuga loo yaqaan Galbeedka City shalay maanta iyo berri aan buugan labada nin ee qoray waxa kamida Nuur Xasan oo barnaamijkan marti igu ah buugana waxa si tafatiran uga hadlaya agaga khilaafaadku ay ka jiraan khilaafaadkaas oo u dhaxeeya afarta iyo Soomaalida inta dambana isba rogay dagaalo deegaamada lagu kala riixanayo hada buugan iyo nuxurka waxan baarsan yahay Nuur ayaa iga waramaya Nuur waxa kale oo yahay xildhibaan ka tirsan deegaanka Soomaalida Nuur aad iyo aad ba ku salaamaya waan mahadsantahay Cabdisalaam Hereri sida qoraxdu badan leed barnaamijka aad noogu marti qaaday waana farxad bay tahay in wariye weyn oo Soomaaliyeed oo markii ugu horeysay wareysi ku saabsan buuggan iga qaaday buuggan hadda si kooban marka hore noogu dulmar muxuu ka hadlayaa kahor intaanan ka hadlin buuggani wuxuu ka hadlayo wixii nagu dhaliyay inaan buuggan qorro inaan xoogaa yar tilmaamo qurux badan waxaad ogsoon tahay bulshada Soomaaliyeed waxa bulsho lagu tilmaamo oral society inay tahay bulsho hadasha aanan dhigaal iyo qoraal taariikheed inta badan uuna ku badnayn wixii hadalka uu ku badan yahay dagaalkan u dhaxeeya Soomaalida iyo canfarta oo la sheegay ilaa qarnigii 13aad inuu soo bilowday qarnigii 17aadna uu xoogaystay qarnigii 20aadna uu si aad u sii xoogaystay haddana maartay aad buu farax ka baxay dagaalkaas waxaan raadinay bal Soomaali maxaa lagu qoray adduunyada maxaa laga qoray markaan baadhnay waxaan ogaanay intaas oo PhD thesis baa laga qoray intaas oo canfar ay ka qortay xabashi ka qortay gaala cadaan ka qoray mareykan ka qoray anyone uu ka qoray Soomaali maxay ka qortaan Sweden markaa waxaan weynay waxa Soomaali ka qortay arinta markaa waxay qasab nagu dhalisay waxaan farin ugu noqotay qadiyada intaal eeg ee Soomaali iyo isku haystaan canfar in Soomaali ay wax uga dhigan uusan jirin halka canfartu ay aqoonyahanada xitaa reer galbeedka aqoonyada ahmaxaarta ah ay fandhigareeyaan thesis-ka PhD-ga diyaarinayaan inay qadiyadan u qoraan qaab waliba uu xaglinaya iyaga oo tilmaamay dhulkan inay iyagu leeyihiin iyaga laga gardaran yahay tilmaamay marka taas marka laga bilaabo ayaan aniga inankaa saaxiibada aan nahay oo la yiraahdo Bashiir Axmed Shirwac oo qoray buug isaguna ugu horreeyay ee Soomaali lagu qoray dir dhaba laga qoray kulliibaad wad wareysan doontaa Bashiir taariikhda dir dhabuu ka qoray taariikhda iyo taariikhda ina Soomaali magaalada Soomaaliyeed ay tahay ayaan wada fadhiisanay waan tashanay waxaan ku tashanay inaan buugga aan bilowno marka muddo 2 sano oo dhan ayaan baaritaan ku jiray baaritaankaas marka xagga dambe aad arki doontaa referensiyo 70 ka badan oo Ingiriis lagu qoray oo Faransiis lagu qoray oo Carabi lagu qoray oo Xabash lagu qoray oo lagu qoray afarto ay qortay afafka oo dhan ku qoran ayaan baarnay annaguna maadaama aan dir dhabo inta badan ku dhalanay oon afafku Ingiriiska iyo Carabiga iyo Xabashiga waa noo sahlan yahay waxa noo fududaatay inaan referensiyada helo Nuuro marka deegaamo fara badan wadada Jibuuti ay ka mid tahay afarta iyo Soomaalidu ay wada degan yihiin geeska Afrika markay timaado khilaafaadkan u dhaxeeya ma deegaankan City uun baa markaa hadda xoogiisu waa deegaankan hadda ahaan meesha la isku haystay Jabuuti 90-yadii waad ogeyd oo dagaal baa ka dhacay fruitkii iyo waad ogeyd dagaal khilaaf siyaasi ah buu halkaasi laakiin waa la xalliyay waa la heshiiyay siyaasadina waa xilki waa la qaybsaday nabad buu yahay laakiin tan Ethiopia ka jirtay waa tu had iyo jeer ay actors kale ay faraha kula jiraan oo in arintan la xalliyaba aanad ismarar qaar aad soconaysid diyaar ba looma aha markaas aan ku leeyahay yani dagaalku sidoo ku bilowday hore hadaan ka hadalo dawladda Axmed Guure waxaan ogeyn dawlad Axmed Guure inuu Itoobiya iyo geeska Afrika ba muddo 15 sano ka talinayo caasimadiisu Bahar Dhaar sawa caasimada Xabashada haa ah ayuu caasimadiisu ay ahayd way Portugiiska ayaa u soo gurmaday Itoobiya qarnigii 16aad Axmed Guure buu jabiyay Axmed Guure markii halkaaba lagu dilay ka bacdi wuxuu u soo guuray dawladdiisii Harar ba soo guurtay Amiir Nuur loorin jiray Harar qabtay qoyskiisii markaa ayaa saldanad cusub sameeyay saldanada markaa halka ninka canfurtu ay deganto Cawsa meesha la dhaho ayaa saldanadii laga aasaasay maadaama oo dawladdii islaamka ay cid kasto islaam ay kulaylaysay ay tahay meesha waxa isku tagay deer dhamaan wixii muslimiin jiray sida markaa Harar ba caasimad muslimiinta oo dhan u ahayd Zeylac sidaas oo kale ugu ahayd marka haday canfurta haday Soomaalita haday Carabta haday qowmiyadaha kale muslimiinta ay tahay meel ay wada degan yihiin
لقد بلعب قرني اللي حتمنات كل اللي بقول كنت ميجدي إلى اللي جسوا جاري كنت ضباب بقول إيه اللي حدني أفرتي أنت عس أو حصام مري بقرتوية داسي مسلمين أ ورك شريفان يا كمديهين أكش قبيل كأكش هلا يرا وكمدي هاي قبيل كحرلا ده اللي جلوني جري بابا أيو كمديهين أي صام مري مركا مركي اللي تشوجو قرني تضبيه تمنات مركي مركي اللي تشوجو ده حديثه أي قبيل عن فرت كمد أو كعدون سمي وحو أفغانية مركا دولة دي مسلمين تأي ولا هاي حكومة دولة دي نسيب بكو قبصة ده حقا وحقا دعي مركا إني ده قبيل الذي كتير سنة دولة دني أي كلا فردان قارن أيجا كبيرين قار حقا ني أرومة دي كبيرين سومالي بدن ده كشي هي كمي دي حقا أرومة دي أيجا كبيرين قار أيجا كبيرين سومالي دي مركاسي أيجا واحد ده مادام إلا إيجا ده أي انتن أي تيت سنعين أيجا كو واحد نقضي كواس مارت حد كلا لي مركا وقت جا حتا ده قال ده هوري عن فرط قبيلة كمي ده يا سومالي ده إسبايسين جرو كون كدولي شري dagaal kun sadaa soo jiray muddo in muddo marna nabad baa la xiri jiray marna waa la isku dhici jiray in muddada dheer ee deqarniyada ee jagisa nuur oo khilaafaadkan Soomaalida ee afarto ee dalka Itoobiya inuu soo taxna wajiyo kala duwan buu lahaa sidan qiyaasayo adiguna aad jeegtay ee xoolaha la kala dhici jiray ee deegaamada la kala riixan jiray mar waxaad sheegaysaa inuu waji siyaasadeed leeyahay imika kan ugu dambeeyay ee maxuu ku saabsan yahay ka hor in ku sheegay horta siyaasad buu ku bilaamo rag baad ay afgan bisameeyay dawladdi siyaasad buu laakiin markii dambe xoolaha kala dhacay ragaade xilka haye qabiilka Cawsa ee oo deeyagu dawladdi ana in ay de xoog dadkan ku muqooniyaan oo ay aadaadiyaan riixan bay rabeen dadka Soomaalida ah ee marka waqtiyada hore sadaas ay ahayd mararkan dambe ee dawladdi xayla salaasa u yimiday iyo waji kala yalatay sababta waxa yimiday wax loorin jiray Soomaali weyn Soomaaliyeen maadaama imatay Soomaalida deegaankuna SYL iyo waxna ku wada jiraysay 48dii waa kii la soo raaciyay iyo 55tii ba Soomaalidan deegaanka la soo raaciyay xaqan la soo raaciyay haa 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 Soomaalidan waa tii tiray deemaarta waxaan anagu Soomaali baan marka Soomaali baan nahaydi la arkay ee ay shacabka dadka lagu xasuuq jiray ogeyd ayaa waxa aragti ku dhalatay xeela salaasa hadii ba Soomaalidu ay sheeganeyso in Soomaalida deegaankana ay sheeganeen inay Soomaali weeyihiin waa in laga soo durkiyo aag adisaba ka agdhow marka waxa la bilaabay hawaash in laga soo raro in dhamaan erar iyo ilaad inta ka agdhow dir dhaba in la soo keeno in la soo riixo Soomaali la soo riixo xeela salaasa ka qayb qaadanay marka arintaas iyagana marka la baagareeyo dadkii ka soo horjeedeen in la xoojiyo ha dadkii ka soo horjeedeen in la xoojiyo marka waa aragti Soomaali lagu diidan yahay loogana baqayo maadaama oo dawladda Soomaaliya in ilaa hawaash sheeganeysay hadii qabiil Soomaad dad Soomaali ay degan yihiin halkan waxay ka dhigan tahay way fududahay in Soomaalidu ay qabsato adhisaba aragti saasa marka jiraysay qoliyihii tigreega waqtigiisa dambe ee tigreegu ay yimaadeen iyagu waxay aragtay kale qaateen oo waxay maalgashadeen dooxadan hawaash qaybta ay cafurtu degtay oo daanta shisha ah daanta sokeysa Soomaalidu degantahay waxay ku beero masnuuyin iyo ku maalgashadeen cafurti markay ku kaceen bay markaa dhahayn dadkan Soomaalida ay ka riixayna isku dhici markaa la isku dhacay wixii la diiday waxay keeneen fikir oranaya deegaanada ay Soomaalidu degantahay waa soo goynayna cafur baan hoos keenayna waqtiga abdi ilay markaa 2014kii baa heshiis la kala saxay qasab ah oo Soomaalida lagu qasbayo in magaalooyinka Cundhufo, Cadeeyti iyo Garbaciisa la ilaahdo iyo intaas oo qabala hoosaad iyo miyigi hoos degana dhul ilaa 300 in lagu daro deegaanka deegaanka afar dhul 300 oo kilometir dhan way dhul yar ma aha oo masna oo barwaaqo ah in deegaanka afar lagu daro waa lagu jijoobay jijoobkii lagu hayay Itoobiya markii dawladda Tigreegu ay dhacday aya shacabkii gadoodsanaada sida cad kasba xuquuqdeedii bay raadsatay marka Soomaalidu halkaa deganeyd marka waxay raadsatay inay ku kacdo canfarti taas waxay sababtay marka inay aad ay canfarti u layso deegaankiina uu soo gurmado ka bacdina maarta maxaa dadkiina xasuuq loo iyo dib loo laakiin waxa laga yaabaa nuuro in dad fara badan ay isweydiyaan ilaa dhowr iyo soddonkii sanadood ee ugu dambeeyay Itoobiya waxay qaadatay habkan deegaamada ee quruumaha ku saleysan miyaan xad kale lahayn deegaamada ma Itoobiya horta waxaa jira xad cayiman oo Itoobiya u kala yaala deegaanada ma jiro xadku wuxuu ahaa xadkii markii dawladda Tigreegu ay imatay qoomiyad kastaba halka loogu yimid xad uu ahaatay 1990 way sidii deegaamada loo kala yaalay Soomaalida intaas oo gobolba laga soo jaray sidaa ma qaar laga soo jaray baaliga deegaanka loo jiray har harrigay deegaanka loo jiray qaar laga soo jaray markii qoomiyadaha qoomiga la sameen jiray ninka sabeelku deganaa ee loogu yimid marka Soomaali maadaama halka loogu yimiday
وفكرك وحو أها إن مارت محلو ديجان كصومالي صار هاي هاي لكن وحش واحد جيل ديجان ندى إنه عاصمة لا حدودها إن دتك جارك هي إسكو هايستان يمكن أرامي أم حرب دولا إسكو هايستان بتشرة تجريك إيو أم حرب دولا إسكو هايستان بتشرة عم فرت إيو أرامي دولا إسكو هايستان أنا قن إيو عم فرت دولا إسكو هايستان بتشرة دستور كتب يا مركا وحو نجيا لما مدين ألوجو بخلا بحكرا إن لبدا ديجان يجوا إنتي وده هلان إن يدادين ورحل كحل كنا حل كه هنكون يشين إني تحان هاي إيو حل خلاص إن رفرندم لقاه أو ضد كميشة أجد كل اللي راها ديجان كده نقول رأسنتي لبدا حل بكنا oo anaga inaad ogtahay mooyaan ee baabili iyo maayse iyo deegaano badan waa ki afti laga qaaday ee oromada lagu raaciyay afti baan laga qaaday marka labadii xal murankan city markay timaado dawladdi deegaanka marka dawladdi tigreego labadii midna waa diiday labadii xal midna waa socon waayay labadii xal midna waa socon waayay qasab marka waxay ka dhigtay in iyaga soo goyso oo ay ku darto ila nidaamkii waxay qoomiga jabinaysa moqto la yiraahdo aan farha lagu daro labadii xal midna waa iman waayay دولتنا بقى إمتى مركا؟ دولتنا نبي أحمد. دولتنا نبي أحمد بقى إمتى؟ بوي. دتك هلا وده هذا السيالي دي. هشيس هلا قالوا هلا وده هذا. هشيس كي يدو أي كان تروح النقضي. أنت اللجوء كلا بحية شرع اللجوء كلا بحية. لا بد الدولة دي يعني ماشان أي دقيهين دت كاني. تبان كيلو هكا بحان. دي كان كينو وافلي يجوا وافلي وين؟ بقى كنت وابين دتك إنا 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 حسوقان إنا اللايان إنا بركيان. مركا ضد نص مليون كلو الصومالية وآجاد الجناء أي لجسوك أي عديتي لجسوك أي عنلفا لجسوك أي ضن لهلا لجسوك أي جرب عيسى أيو مي يجيكو هريرسنا أكو قدامنا أونا هدي أتكون نوشهاي مجلة النيروبي موك تهاي شركة فرس تاكسي إن معاميشة دا سيسو قيمة دمي سادو بلارا سدوك على شركة فرس تاكسي وحايكو سوعلين يساب وقل كي بطبان لعك تادا تريب والبواد قادتو لعك تاسي وها فرس مايليس وحاد كدقن كرتا إمبيسا كاركا كو هادالكا أما إنترنت هدا بكلا سودك أبي ستوركا أما بلاي ستوركا ساسي كون عادي إن بو قنمر خيتمادو waxaad ugu magacdartay galbeedka city shalay maanta iyo bari ee maxaad wajeedaa waxaan uga jeednaa taariikhda galbeedka ah ee ku sheegay ee wali ugubkay xagga Soomaaliyeen waxba laga qorin in aan la fagurno oo dadkeena ku baraarujino anfarta waxay leedahay oo buugaag ay qoreysa inay dhulkaniyadu lahayd anagu xaqiiqa waxaan keenaynaa dhulkan inaan lahayn dad deegaan oo jaar ah oo wada deganaynaa lahayn laba baaritaanka aan sameeyna waxaan ku ogaanay dadkan inay asal ahaan dad isdhex galay yihiin oo la isdhex galay anfarta waxa uga jeedaa dad isdhex galay inay yihiin waxaan ka wadaa qabiilo badan oo Soomaali ah hadda oo anfar jira oo anfar noqday anfar majeerteen baad ka helay warsangari baad ka helay isaaq baad ka helay ciisa baad ka helay qabiilka saad ka helaysa marka iyagu saama u garanayaan inay meelaha ka soo jeedaan way garanayaan way qaar imi kaanaga reerka tusaale ciisa oo kala ah way nala soo xiriiraa jilib ka hayn bay garanayaan waana anfar dhinac kale marka afar iyaguna Soomaali noqota ma jira laga yaaba in kastoo anagu aanan arag laakiin waa suurta gal laakiin Soomaalidu inta badan waa dad ee qabiilkooga ilaalsado iyagu sida lagu galay adagta Soomaalida gartay marka maxaa ugu weyn ee dooda dhinaca Soomaalida ee buugani uu soo kordhinayaa oo loo leednooro anagu dooda waxaan keenay waxaa jira dad sahamiyaal ahaa oo reer galbeed ah oo dhulkan mari jiray sida loo deganaana garanaya safarradoodii iyo sahamadii ay sameeyeen qarnigii 19aadkii 18aad iyo intii ka horeysayba buugaag ka qoray article ka qoray ingiriis ku qoran faransiis ku qoran kuwii baan anagu banaanka keenay marka waa doodii dhinaca Soomaalida loo dhaqan Soomaalida oo xaq oo dawliba daahaysata justification keen haysata daliil sheedi haysata in adigu xil dhibaato tahay ee deegaanka Soomaalida in xalku muxuu noqon karaa bay kula tahay horta xalku waxa weeyaan dadku waa dad muslimiina dadka muslimkiina inay heshiiyaan ay wada hadlaan oo nabad ku heshiiyaan waa laga marmaan laakiin wada hadal intaas oo jirba la isku dayay hadda majlis walaalaha ugu dambeeyay buuga waa ku qoranta wada la gudunta majliska golaha sare ee islaamka ayaa isku keenay labada dhinac wala fariisiyey wala wada hadal siiyey waxa la war dagaalka joojiya hal wada hadlo dad muslimiin qof muslim ah guri uu deganaa inaad deganaa tamaata oo aad ku faanto diin nama dhageysa dhaqan ma dhigay dadkana ma guriyooga ku noqdaan waa diideen waxay leedahay anagu Soomaali ma bariin ba deegan ba hadba malihin ila zeyl laga gaado zeyl ciyo lagu haya ila laga gaado anaga leh oo xagaana way sheeganaya xagaana sheeganaya way ragu xagaa gaabis la taagan yahay
قسم مرقم حين نقطي وضد قرعت بنائنا نقطة إن هرت الله يسكت عيار رجيدة لول كيل سوء شو الحمد لله أنت نضم بيمك تجعلنا نضم الشعب كي باب السمية دائما هو لول دويا لول لا أفريقيا لول مقالون كي أشر هذا الله فديا وأيم سب مقالون مرقها كوا عنت الصومالي ذا كبح عفرته أي قبصة ذي قبل أيام مرقها مرقها لقيه ما دي ميجا بلارن مقالون كوا أفروي كربع عيسى تن لهلاي عن رفته يا عديتي بس عصب مقال اللي ورنشري إن نور هدان كويديو إن سيدا أي نشاق ناي بوغانا كو قران وچيه بادن بخلاف كلها ما انت مال لورن كرا لبدي ديگان بايس هاي لبدي قومية دوت أما عيسى يا عفر هدان سيكال ورنبو أرين توي دافتا ما انت حولا نقطة عيسى يسا مجرو سيستم لبدي ديگان بها دايس هاي ديگان كي سومالي دا يكي عفرت يا ديگان كي عفرت سايا ستوس آلس كوهي وي صابتو الديغان كود شعبو متلا سوما شعب كيسي مركل حسوقو اي اللي ديلو مورال مارتا محا فاليو كو خاص بيا تيرا او انو شعب كيسي الدفاع ايتا مركا الديغان كيسي سيغو شعب كيسي ابابوليا و لابدي الديغان بال امك هو اكترس بيكين دغالك دولة دا مركا دا حافة درالكا ميانا ايادة داني ويتشرين ان خلاف كالة دميو والله هو ويتشرتا لكن كل وقته دا ودنك دغالا بدن باكا سعودا qoomiyadii ugu waaweynaa ba wadanka ku qacay marka waxaad soconan kartaa priority number 1 iyo number 2 iyo number 3 midna uma aha marka qaar ciidan bay dhaxdhigtaa ciidanka meel kale uma u rartaa marka kale marka qaarna waxa ba dhacdaba inay isku daawataba iyagoo la leeynay adarta ciidanku isku daawado marka qaarna inuu maartay laba gataba qaarkood oo dhinacan kale ay ka soo dagaalamaan bay dhacdaa inta bay dhacdaa oo garbaci samaynti la leeynay ciidanku waa joogay kama cirin haraagii haray bay maartay intii ku soo qaadeen halkay ku deyn lahayeen ayay degmadan ma aysan ku soo shubeen in waatay buugan hadaba galbeedka city shalay maanta iyo bari nooro ayaa ugu tala gashay inay akhriyaan anagu koow waxaan ugu tala galay dadka Soomaaliyeed ee taariikhdooda ka dhagala ee aaminsan qaarkood ay aaminsan yihiin badhukay inaan afar laga qaatay waana ku sheegayo qarnigaas aan ku sheegay 1764 waana la soo raray dagaalada ay xitaa ragga gaalada ay qoreen ay ku sheegaya ilaa iyo toqoshi meesha la dhahay sayil cagteeda aan la keenay masaridina adagtay moona 1800 iyo 75 markay wadanka qabsanayeen markay geeska yimaadeen dadkii garabka ciidanka waa habay Soomaalidu ahay gargaarkii aan ka helay baan markaa ku soo noqonay talyaanigina waa naga ciidanka ugu badan Eritrea iyo markay Ethiopia soo galeen Eritrea Soomaali bay ahaayeen waxbaan ka helay xornimadii Soomaali waxba laga helay Soomaali galbeed waxba laga helay sidaaba sabatay markaa in dhukeyni dib loo soo cishado fiirso marka narratifka ay akhriyaan qabsashadan dambe in dhuka soo cishanay ay ka sheekeyaan Soomaalidu markay ugu fogaayeen Ethiopia gudaheeda ilaa halkay bay gaarsiisnaayeen hadama halkay ku taala hadama waa naasiriyad caasimadan oromada Soomaali baa joogtay oo deganayd weli ma degan yihiin way degan yihiin qaar laakiin meeraan ka sokeeyay imika mataahare agteeda ah Soomaali badan baa ilaahay hadda degan oo qaar markii dhawayd oromada isku dhacayeen laga soo qixiyay miyiga wax miyiga geeli Soomaalida degan yahay daaqo ilaa iyo hawaasa dabuubka comfort fog loo xirgeeyaa ma aamin arintaas Nuur Xasan aad iyo aad baad u mahadsantahay aad baad u mahadsantahay walaalkay Nuur Xasan waxa weeye qoraaga buugga Galbeedka City shalay maanta iyo bari oo si qoto dheer uga hadlaya khilaafaadka muddada dheer soo jiitamay qarniyada ee u dhaxeeya afarta iyo Soomaalida khilaafaadkaasi oo waayadan dambe ay isu rogay gacan ka hadal u dhaxeeya labada deegan ee Soomaalida iyo afarta haddaba si aad u fahanto khilaafaadkaasi oo wararkiisu uu soo noqnoqdo waxaad u baahan tahay inaad buuggan akhrido barnaamijkan intaas uu ku dhan yahay ee intaynu dib u kulmayno nabadgelyo واو اسبوعك يشوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرن 10 دولار بعد كش بنكرتا شن بعد كش بنكرتا شن يا توم بعد كش بنكرتا لبعد تم بعد كش بنكرتا سو وري قول لك عن قاعد دنيا عصرية وكم عمل أبك ده بلاس نور المال ميت كهجمالية ديت هدك لسه دجاب ستوري بلاي ستور أبك ده بلاس